الصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما سنت هذا الرمان تنبا مضى اسلامك يا صومالدا يدوغ انا حق waxaan jeegay kelmad ka jiraa dadan arinta biga qadan aya arinta magaalada Allah subhanahu wa ta'ala ilaahi subhanahu wa ta'ala min ajli dhalika katabna ala bani israila annahum man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fa kaanna ma qatala an-nas jami'an wa man ahyaaha fa kaanna ma ahya an-nas jami'an hal qaf idiidisha waxa ilaahi aayadaha quraanka ku xusaya inuu lamid yahay wax qadaro ku dilay qaf dadkii oo dhan dilay ayaa damgiisa ilaahi subhanahu wa ta'ala wiino aayadaha quraanka inoogu bayaaninay arinta ka socota laascaanood ee dhig ku daadanayo laba qodob ma doonayo inaan kelmad jiraado qolo waa qolada siyaasiyinta ee doonaya inay ka macaashaan dhibka halka ka taagan oo ay magacyo iyo ujeeddo ilaahay u bixiyaan ayaan doonayaa inaan ku leeyahay nimanka siyaasiyinta ilaahay ka cabsada oo qabriba galeysaan adduunyada waa ka tagaysaan ilaahay ka cabsada dhiigga dadka muslimka ah ka macaashina arinta halka ka dhacday tobanaankii sanaba soo socotay laascaanood waa arin u baahan in si damiir leh oo iimaan leh oo diin leh loo eego ee aan loo eegin hab qabiilaysan ama si liidata aan loo eegin dadka qolada labaad ee aan doonayna kelmad dheeraadana waxa weeyaan maamulka somaliland gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha arrintaas idinka idin dul taalla mas-uuliyaddeenu idinka idin saaran tahay arrintaas boqolkiiba boqol mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waa madaxweynaha halkaa ka jira ee madaxweyne muuse maxaan ku dhahday muuse biix cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha mas-uuliyadda iyagaa iska leh iyagaa mas-uuliyaddaas iyagay dushooda taallaa waxa meeshaa ka jira ee dadkaas ay ka cabanayaan ee haldoorka la dilayo ee la gumaadayo cidda dadkaa dilaysa ee dhiiggooda dadkaa daadinaysa waa inay keenaan maxkamadda waa inay soo saaraan haddii arrinta ay ku guuldaraystaan waa inay xilka iska casilaan oo yidhaahdaan arrinta waanu qaban kari weynay naga raalleehada weyna yidhaahdaan ma aha iyadoo arrintii taagan tahay oo maalinba haldoorkii la dilayo inay haddana soo fadhiyaan oo ay leeyihiin sidan bay noqotay ma soconayso waa inay ama dembiga ciddii lahayd saaraan ama waa inay noqdaan dad waxba ka qaban kari waayey oo arrintaa iska casilo wayna noqdaan dadka reer laascaanood waxaanu leenahay sabra oo dulqaata oo waxaan idinku dhacay musiibada sabr iyo dulqaad baa lagaga baxaaye sabra oo dulqaata intii dhimatay in kalaha ku darina jiirjiirka iyo mudaharaadka iyo arrimaha nimanka socdaa arrimo qurux badan maaha dadku inay cabiraan fikirkooda cabiraan oo dhibka ku dhacay ay ka dhiidhiyaan xaq bay u leeyihiin si silmiya oo nabadgelyaa xaq uma laha dadkaa sida nabadgelyada u mudaharaadaya in xabad lala dhaco oo kibir iyo adiyad xabad loola dhaco qof mudaharaadaya oo silmiya oo nabadgelyo ra'yigiisa cabiraya in xabad nool lala dhaco cid xaq ugu leh arrintaa ma jirto cid lagaga harayaana ma jirto adduunka hadduu qofkaasi badbaado aakhira badbaadi maayo xisaab ilaahay ayuu qofkaasi ayuu hor imanaya dadka nabadgelyada ah ee silmiga in la nabadgeliyo oo dawladdu ay dusha ka ilaaliso maamulka halkaa ka jira oo ra'yigooda cabiraan xaq bay u leeyihiin cidda ku xadgudubta ee dadkaa xabad nool u adeegsatana maxkamad iyo cadaaladda ilaahay ayaa sugaysa waxaan doonayaa hadalkayga ku soo koobo inaan arrintaa la siyaasadayn oon gacmo kale lala soo gelin oo dad doonaya kuraasi iyo siyaasad doonaya arrinta aanay ka faa'iidaysan ee siday tahay loo daayo oo halkay taalla aan laga qaadin dadka muwaadiniinta ah ee soomaalida ah ee ra'yigooda cabiraya xorriyadooda loo daayo inay ra'yigooda cabiraan oo ay mudaharaadaan mudantoodii baa la laayay dadkoodii qiimaha lahaa baa la laayay xaq bay u leeyihin inay soo baxaan xaq uma laha in la laayo xabad rasaas nool lala dhaco xaq uma laha arrinkaan jeedinayaa kaa weeye waa arrin aanu ilaahay ugu dhowaanayno waa arrin aanaan cidna dan kaga lahayn cidna aanaan mashqaayad kaga doonaynin dadku ha xishoodaan oo qabrigooda ha u turdhaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan oo nimanka siyaasiyiinta ah ee doonaya arrintaa inay kala jiijiidaan ha daayaan arrintaas si damiir leh oo diin leh oo akhlaaq leh arrintaa ha loo eegaanu taaganna aad iyo aad baa u mahadsantahay.